تيو اللي انت يدي باب بنانك ودادي صي واحد يقع عيارتي عبادتي دي باكو عيارتي لما هبين ما أخان سدانها أبتيو إلهي بان خود داري وحاad samaysay ma wax xunba ma wax fiican bal Soomaalidaas waa ku qarqaatay ya ma wax xunba ma wax fiican ya marka adiga dib male adiga warkaagu waa cadiyahayo wuxuu ku cadiyahay waadigii adiga isqanjiirinayo lahayd guriina loo dhisan rabna iyo baalkii guriyahana inaan cunto bartaa anigu hooyaday halkeeda ana haya hooyaday meel dambe oo loo baalkeenayo ama loo tuqsanayo ma jirto hooyaday intaan u imaanayo kaliya igankeed xigta loo maxaa aragti ku laaban baleeydi fanaankii hore Axmed Biif haddana nin si weyn arrimaha diinta uga shaqeeya oo magaciisa dambe la yiraahdo Axmed Khayr ayaa waxa maalmihii ugu dambeeyay ama habeenadan ba waxa jiray muuqaalo la isla dhex wareegayay hooyada isaga dhashay oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxa ka soo duubay muuqaalo dad markaasi kaamarada wata oo markaasi ku baahiyay baraha bulshada marka iyadoo si xun u darxumaysan uu ka hadlay oo muuqaaladan waa isaga bal waxaan arki doonaa muuqaalada iyo sidoo kale Axmed Biif laftigiisa oo hadlay iyo xaaladiisa oo ah mid uu in badan dadka uu abtiga markaasi isaga uu la hadlay ilaahay baa idin ka soo saaray subhanahu wa ta'ala safayo marwaan jooga meeshan jooga waa xaramkii meel dadka lagu gardareysto maaha meel dadka loogu gafo maaha ilintaydi baa daadiseen abtiyo ilintaydi baa banaanka u daadisay waxaad iga ciyaartay cibaadadii baa ku ciyaartay lama habeen ma aqaan sdanaha abtiyo ilaahay baan ku dhaariyay waxa aad samaysay ma wax xunba ma wax fiican bal Soomaalidaas waa ku qarqaatay ya ma wax xunba ma wax fiican ya marka adiga dib male adiga warkaagu waa cadiyahayo wuxuu ku cadiyahay waadigii adiga isqanjiirinayo lahayd guriina loo dhisan rabna iyo baalkii guriyahana inaan cunto bartaa anigu hooyaday halkeeda ana haya hooyaday meel dambe oo loo baalkeenayo ama loo tuqsanayo ma jirto hooyaday intaan u imaanayo kaliya igankeed xigta haddaad xishoonaysaan oo wax isku falaysaan oo bini aadam wax isku falaya tihiin wiilkaad abtiga u tihiin maalin kasta inaad ilmadiisa banaanka u daadisaan xaramka ka xishooda وهذا ابتياشي تهين وضد نسبتي نسب يا وحن كما هل كرو أنا معنا وحن هو يضي أقبطي مركان إديني ماذا كهليا هرتينا كهليا أنت وحيابود أو يقول دعي هرتينا كهليا إلهي بأوك لكن صوب عندك ما يحاشا وجود السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت واحد جوا هو حبيبي أول شيء أحمد بيف أحمد خير الله يقانو هذا اللي تدرى له هذا وهذا الصح وهذا جدا هي معمول يكون هويتو لحق البؤ الآن ممكن رنا يجسرون وأدير كيس الحما وحويجي سقوا المهن هذا جدا وهذا لي ولا الكيس أولا هويجان باهي كجرتا لواتي كجرتا مرك وحن كتابنا inaan hooyadan iyo ilmaheeda wax u qabto hadii kale umada Soomaaliyeed inay wax u qabtaan ay u daayo hadal badan xaam u buuxsho hadda waxa u dhiibaya ama aan la hadlaysa hooyo macaan oo Axmed hooyadiisa hooy waxaad sheegaysaa wiilkaaga inuu wax isaga u sameeyay oo haali laga yahay laakiin loo baahan yahay in hooygan idin ka bedelo gaajadan dhibaatada gurigan wiilkan yariiska oo wiilkan asayla lagu nool yahay asayladana guriga ku biila walaalkii kale wuu waashi adigi waayel waay nool waay ma shaqaysan karo dadku waxay u soo siiyaan dariska aniga darisa lahayd nimanka gaarsiya TV lahayd qalad kamala ana u yeer ana daris la ehelada ay cashiirka ay dariska lahayd ana u yeer
marka haddana dadkaasna wax dhiban meeshaan uma keena marka waxa uu wareejinayaa maamada hooy la hadal wiilkaaga waxay runta u sheeg calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hooyo macaan aniga baarigeygii baa tahay aniga maaragtay marxaladda hadda i hayso unbaa awgeedan baan u hadlay mahe hooyo xumaankuuma qabi aniga beerkaygii baa tahay hooyo aniga dhabarkaygii baa tahay aad iyo aad baan kuu jecelahay adduunka iyo aakhirada ku noolow haddee adduunkana ku noolow aakhiradana jannada unbaad dabaalanaysaa aniga xaggayga waxba kuuma haysto uqdudna kuuma qaadayo weligay yaalehay ciddii maaragtay oo ku dulmisana ilaahay raalli kama aha hooyo aniga ha isuqdudayn ha isciilin adduunka intaad ku nooshahay aniga waa dulqaad badanaa hooyadii ku dhashay macaaneed baan ahay hooyo wax kasta waa ku dulqaataa dhib kastoo ninkayga yeelana weligayga dad uma sheego oo maaragtay waa iska dulqaataa muqabanka adduunkaa lagu dhibaa oo lagu ataxaamaa ataxaamku waa maaragtay rasuulka suubuna salawaatullahi calayka ayaaba ataxaan soo maray annaga hadda waa u dulqaadan karnaa waxaan waa adduun laga dhigaayo oo marti lagu yahay hooyo almuhiimadii aan kasoo qabanayaa anigu waxaan u baahanahay wiilkiiyo maskaxda looga jiro iyo guri hooy ahoo haddaan dhinto liigu aaso haddii dhintona maaragtay la iseexiyo oo maaragtay qaatimo baa nahay qaatimadayda ducadayda waad xambaarsatay haddana waa kuu badinayaa ducada khayr baad ku helaysaa markii iyo madiino la dhawaafay baad noqonaysaa aniga bay dhabaan guri ku rabaa gurigaas inaad ii habayso ood ii hagaajiso oo si hanaan aad iigu dhisto oo ducadayda intaasaa ka dhiman haddana waxaan ku leeyahay baarigayga baa tahay aniga wadnahaygaad ku taashaa afkuu gafaysana ma ihi hooyadii ku dhashay oo macaaneed baa nahay hooyo diinsoon baad iigu imaaday waxa haddii aad sheegaysoo dhanna waa wax dhacayna gadaal looma raaco say ku noqotayna lama dhaho hooyo macaan hadda waxaan rabaa aniga ducadayda wixii anigu ergeyga ah oo aad ku xumaatayna ku raalli ahaa 114 ayadka qur-aanka sabeenkaaga xire hooyo macaan meel aad joogtaba ku naalow oo ku noolow oo nimco ku hel waxaa dhashayna baari allaha kaaga dhiga muslimkan hooyo aabba allaha kaaga dhiga haddaad waxa ii heli karin waxaan rajayn muuqaalada Axmed Biif in ay gaadhaan madaxweynaha koonfur galbeed mudane Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha maamulkaasi Axmed Biif si wanaagsan ayuu hadlay waxaa macquul ah in dulmigu uu yahay mid ballaaran oo qofka bini aadamka ah in dulmi laga gala ay tahay mid aad u daran waxaana caddayn ugu filan muuqaalka odayga oo ah kan oo markaasi inta ugu dambaysa ama intan oo kale tusaale ahaan waa inta laga fahmayo nuxurka muuqaalkaba inay yihiin markaasi dad isbahaystay oo doonaya in Axmed Biifna ay markaasi ceebayaan hooyada Soomaaliyeedna ay dhibaateeyaan oo ay markaasi views iyo sidoo kale lacag iyo wixii lamida ay ku raadsadaan waan wadayaa dad waxaasoo kale laga yaabo inay sameynayaan inay jiraan laakiinse ma fiicna inaad qof bini aadana sharaftiisa ku dhashid